biology, crime, hadith,
xafiiska marka waxaan u baahanahay inaan xafiisyada tayeeno oo dowladdeena tayeeno oo nadaamkeena hagaagsano markaas mushkilada waxaysan ama inaan go'aan ka gaarno nolosheena dowladda ka soo waa ka baxsan waxaan kusoo naanadayaa in sideena waxaan ahay ummad wax akhris baan ahay sidii walaal sheegay intana ogtihiin ummadda muslimiinta ummad wax akhris waaye marka in wax akhriska la dhiirigeliyo waxaan u mahadcelinayaa Ashika Foundation iyo Council of Bishops iyo dhammaan soo abaabushay fursadahan waxaan ummadda meesha ka codsanayaa dadka kale oo warkan gaari doono in la dhiirigeliyo dabeysha socota oo ah wax akhriska waxaan soo dhaweynayaa maktabadaha ayagoo maanta u baahan in buugaag lagu tabarco dowladda bacadweyne maktabada burtile iyo dhammaan maaragtay dabeysha socota oo aan dadku nagu soo jeesteen in aan ka baxno hadalka oo aan ku jeesano inaan buugaagta akhrino oo buugaagta la gato oo qoraayaasha laftooda la dhiirigeliyo maaragtay in ay wax qoraan sababta qoraan markuu wax qoro haddaan buuggiisii la garanin dhiirigelinayda marka waxa waaye niyadjab baa ku dhacaysa marka haddaan soomaalinahay waxaan rabaa bilahay dhinacaas baa u jeesanay gaarkacay khaas ahaan in maanta waxay tahay ciid labaad bay ii tahay 30 sano kadib baan dib ugu soo laabtay waxaa iga fadhiyaa in la ardaydaydii oo aan darabeen salaamo mahadowgiisa u jeeda oo maraykan ka yimid marka insha allahu tacaala ardayda umar samatan waxaan si gooni ugu dhiirigelinayaa inay maanta annaga ay ah tusaabihii nool mar baan qabi jirnay uniformkaas weliba gabdho hijaab oo qabaa maanta laakiin aniga wiilashaas markay qabaan baan qabi jirnay surwaal shaatigaas aan ku dhamaysanay marka waa ilaahay maanta ayuu waa tallaabo oo hijaabkii la qaato haddii wax bartaan gabdhaha waxaan leeyahay annagaa challenge-idin ah annagoo hooyo ah ayaa maanta mid aan rasuulkeedii aan imid waxaa la rabaa hooyanimadu markay ka istaagayso inaad wax barataan inaad ummadda wax bartaan inaad ummadda anfacdaan marka insha allahu tacaala hawaysu wada howlaha waxbarashada ayaa laga caajisi gabadh wax baratay oo ummad wax baratay dhalinyaradu waxaan leeyahay tiktoka la sheegay macaasha sheegtay si wanaagsan oo loo isticmaalo sida uu aan la sheegay qoraalka wax walba waa seef laba aqli video waa seef laba aqli waa sidaa u isticmaasha marka waxaan leeyahay guud ahaan oo isku duuban madax iyo maaragtay shacab arday hooyooyin iyo dowladda in aan dhiirigelino qoraalka iyo qoraalka wax akhriska iyo wax akhristaa maktabadaha insha allahu tacaala hil iyo hoog in aan la istaagno aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan kusoo gudbeynayaa oo talaabiska dhalinyarada dhammaan bulshada inay ka faa'iidaystaan kaaliska ay sameeyeen iskaashi matalka nolosha qof kasta buugaagta meesha yaalo inuu ka qaato macsiga anfacaya oo la akhriyo sidoo kale qofka waxay jirtaa xogki iyo wuxuu isweydiinaya su-aalo maxaan akhriyaa sideen u akhriyaa xageen ku akhriyaa iyo maxaan akhriyaa waxaad akhrinaysaa buug kastoo wada dada bulshada anfacaya sidee baa akhriyaa waxaad u akhrisaa habka ugu fudud aad u fahmaysato marka buug wax hagaagsan yahay iyo faa'iidadiisu ku jirto xageen ku akhriyaa waxaad ku akhrinaysaa meel degan oo nasiino leh oo adigu maskaxdaada iyo buug keliya aad ku shaqaysan kartaa goormaan akhriyaa taas wuxuu kala weyn qof waxaa laga yaabaa inuu jeclaysanaya inuu subax salaada